السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبض يداو ضيال ملك الصندق الداون إيشام كسر دوادة ورك التلفزيون كعالم جايستار تي في وإذا كي من يحرون تانو كل إن هاي مجالد أرجابو ورك هدير ربيد مو واحد لسه عشرين يعني جو عبد الرحمن أحمد السرع قد بدأ ورك الدلك يا عالم كقوة دقوة وين أنا دقوة إنه ورك يجنا وحكم دا gudoomiye golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa ka hadlay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Sool madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyay uu shirugo socday magaalada Kismaayo ayaa shaaciyay inay xiriirkii u jareen dawladda federaalka Soomaaliya xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland oo la xiriiray dagaal beeleed ka dhacay gobolka Sool golaha guurtida Soomaaliland ayaa markii uu horeeyay gudi u saaray cabasho laga keenay buug uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland TV-ga Star ayaa warbixinka diyaariyay hadallo iskhilaafsan oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland kuwaas oo la xidhiidhay qalin jabintii ardayda jaamacadda Burco daawadayaal qodobada wararka dibadda kuwada ugu waaweyna warka iyagu inta uu socdo aad ku maqli doontaana waxa kamid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku gacan saaray xabad joojin u soo jeediyay dalka Turkigu ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalka Afghanistan ayaa hawlgallo ay ka sameeyeen dalkaasi waxay ku xaqiijiyeen inay ku dileen hoggaamiye ka tirsan kooxda Daacish daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka iyaga balse intaanan u gelin warka oo faahfaahsan aan ka horeysiyo qadar adeega bulshada.